السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواذا شاكذا نلوغاها دلاي تهريبك وحايدين تابين ايه انيقو اه إفرح أحمد تابين تشاكذا دبتا اه ميد لوغاها دلاي تهريبك لباتا ديس خاص اهان مقالسين تا دانيرا دا مركاس مسكح دا كيقليو إنه ودادا فضود دهي سي اي متقانا تهريبكاس اوغالان ايقو دانينا لعاكتو دا كليا وجيت كيسا ماها إنا ندادك دهينو بيحن balse inuu qofka fahmo taariibka inuu wax u yahay ee wadada qaldan lagu baxay een haddana waxa fiirsan doona video looga hadlayo ee taariibka dhibaatadiisa walaha $9,000 soo dira hadan qalaya hadan dilaya haddan kaliya kala baxaya marka dadkanu dad ma aha een kula hadlaya xitaa hadaa tiraahdo waxba ma haysto dadka ay ku maqlaya ma aha lacag un bay qaan qofkaagu u dhimanaya uu dilaya hadii kala lacag baan ka rabaa $9,000 baan rabaa waxaan ahayna anaga iyaga nama dhex marin waa wax ilaahay neerta ku fugeeyay masiibad degdegan ilaahay ku soo dira iyaga inta uga shaqaysa mukhalisinta halkan u sii heshaba iyaga inta xidid kale yihiin iyo inta la ogbay ilaahay balaayaha ku riday sida aragteen waxa fiirsan hooy Soomaaliyeed oo nala wadaagtay dareenkeeda ee markaas ku aadan tahriibka ee dhalinyarada sida maskaxda looga dhaqo ee sa aragteen wuxuu u hadlayay si ma aragtay dhirigelin iyo si adag inay dareemayso murug aad uga muuqato marku xaraba in adinkana dareenkiina aad ma aragtay ila wadaagtaan wallahi maamada videogan dowayn horta aad buu fiicnaa oo waxa weey qodobii muhiim ah ka hadlaysay oo yirxiga si yaani nabar ayada shakhsiyan soo gaaray oo kale oo anaga dhalin soo wada gaareen soo wada aragnay ha oo waxa weey dhalinyarta Soomaaliyeed inta badan een dariiqa ay soo marayaan amba waxa ku qasbaya in u sharaxay inuu jidkaasi yahay jid wanaagsan yaani qofka dhalinyarta uu ku dhalan karaa inuu baxo duruuf baa iman karta waxa iman karta in arimo qoys waxa iman karta dalka uu joogo inuu ka waayo fursad shaqo waxa kaloo dhici karta inuu wax weeye ay dalka uu joogo home of origin-kiisa ay siyaasadda ka jirto ama dhibaato ka jirto ruuxi markaa waxa weesanaya inuu better place aado meel safe naftiisa ku badbaadiyo taas waa xagga way badan yihiin ishiyo badan baa jira dhalinyarada Soomaaliyeed dalkooda uga soo baxayaan ay lama oran karo specifically yaani waa mukhallas ka diraya lama oran karo qof walba lacagtiisa family baa u soo diraya laakiin jidka u sii sahlaya ruuxa illegal weegan u sii sahlaya waa mukhallas ka weey islaam maamada ay saxsan tahay aha waxa aad ku soo gaarsan tahay saas ay la taariikhay anigu waxa leeyahay saas ma wax qofku wax sahlaayo dadkii dhalinyarada wax saalays because dhalinyarada waxay jeceshahay mar walba inay baxaan because waddankooda qoraya laga qaataa dagaal ay ku jiraan mar walba inay joogaan ma siinayso because hooyinsa dhimanayso maanta ma joogi karo caloosha wareyso qofka inuu baxo jeclaanaha aan saas hadhiilaa codkaaga laakiinse aan kaasi dhexgalaaniga meel oo walba oo mushaakil baa ka jira waddanka Soomaaliyeed inkastood haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo ay tahay haddana ma aaminsanin oo micnihii dhibaatada jirtaan fiirinaynaa wax unbuu irsaq oo dhacsadaa wuxuu cilmiisu cunaan ma waayo sax laakiin markii hore hooyo ayay dariiqad bay ku keenaysaa ma aaba waxaad cuni lahayd laakiin duruufta dad hooyo iyo aaba aadan la fahmsanin oo aad ku beeran meesha hadda xariid ishuga ay dadkani ama perception-ka ay aaminsan yihiin dadka soo baxaya dalkooda ka soo baxaya duruufo badan baa jiraan yani inuu isku walaaqna maaha moogtay hadda gabadha waxay sheegtay dhibaato sheegtay shakhsiyana dalkiina markaa dalkiina ma dhisnaa runtaan isu sheegayna inaan iyo ma sidan bay soo dahay bayri riga naxay samaanta hore marka qofkan oo kale support uu ii rabtaa dhageyso qofka soo baxay markaas ku duruf ma hadal yar uga hadlay qofka soo baxay yaa saaxiib hada anoo kala jira isugu wiilkan hadal rabay yani anigu waxaan dhihi lahaa waxa weyn ka baba sheeyo yani gabadha hadda si dhibaato soo kale qofkii maxaa ku kalifay inuu soo taariyo wadanka dhibaato ka jira qofkii hooyo aba male qofku ku tirsanaya ma haysto yani qofkii uu ku tirsan lahaa macnaha caawa ama gacan ama keel lahaa labadii adduunka ma joogaan qofkii
مسكحيسا دقاقه سقفتي اوكي marka law midba noqonaysa qofki inuu maskaxiisa calshan waasho oo qofki weelay ku furmanto iyo qofki amu jahiliyo ha isbiinayo yaani si kida wuxu raba waa isku buuqay waxaada mahalada waa soo maray adiga waxaada qadaanima ku soo shaqeeyay guriga ka shaqeynayaa ha cid carab oo shaqeynayaa waliba yaman boosso waxa ka soo shaqeystay xaafad Soomaaliyeed taa qadaama naceemaana tuugsanayaa un baadaran moogtahay waa shaqeysatay خير ودن كذا كاش قاستي دواتكم ما عرفتي ماشي جيفتو دولك هذا عبسكم ما يصح صح اوكي والدينتا انا وحان كلا هادلايا انو عنغيار بقولك دور صبحايو او انو عديسا او عاويو او مسكاي سو برتو دفكيس انو جعلادو تاس وخي كو خنتي انو دلك لوو سومالي كتي اوكي حبيبتي هذا هو المكان الذي يحصل على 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 المكان الذي مخلص على المكان الذي يحصل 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 على المكان الذي يعني وأمريكي كوبات إن جوبتنا عن شغله برنامج سيدنا عن فرصة وهل يعني قفل بعد بوفر حسين يعني يبقى هذا مركّع عند الكوكس وبحي واحد هاي عاب أنا ويربو مركّع وجري وده الله نحبسته هو ينسو كرسي وحوي يلا الله وده كوني ستحت بنكي مركّي عن قلنش من ربي يلا نجري وده الله نحبسته كبعدي دي مركان أنا شهادي وتشجع جيمد مركا إنا شقة هلا بنو آدين تشجع أو عاصمة الديجان كان شقة وين محان ديعنا محان استعمارية يعوني شدك ديجان وقصوا بحي مركا أتساوى نيجي تط سو بحيون ميل وسعود جرني أصورة بون كسو دحدا عيون مركا هو لحين شديد قف بناين أديس أو أنا كسو بحني حدود ميل ما تملي ده أنا كسو شري ولا ودي قناة معروف هبين كيوب بنلقينني maalintina maalintii geedaha loo siixanaya ninku geeduhu ku siixanay qorib wota geedu qalas waad 6 saac 7 saac 7 saac 8 saac waa soconayna marka 11 days bay nagu qaadatay ka bacdi ilaahay mahadii dhibaatooyada ka bacay isma suudaan ba soo galay caasimada khartoum ka bacdi aniga ma rabin anigu in dhibaatooyada ka soo baxo ma rabin oo laakiin aniga tahriib ma hayn vision kan aku socotay ma hayn tahriib قف إدكيري ده أنا هذا كلام فعيسا شغل هيلا سا justice fairness بده هيلا بنسلا ده كأجيب حسوب برتاي عقون ترى حسوب برتاي دي إلهي كويديني إلما وده أنا جا وهلا بجرة هلنا أو فرجرة وده أبو خذ من كل سعودي ما كلجا هني كلجي بس إن كل ما در إلما وده أذي جنة aniga xiliyan soo taray wa taawdan ka xiliyada dagaalka socdo waxa muqdisho ka imaadaani cid weey qaxday laakiin guriga iska wardeenay markaa arkay dagaalada inay saad u bateen an iska yaqaansade go soo dhintay aanu yaray dhinteen an iska yaqaansade inaan soo baxo en markaa dhibaato kale jirto waa jirta laakiin ahanteeda tv ahaan da ka warmaanay iska yaa inaan soo bax wadan ka soo tago iska yaqaansade bis waan soo baxay en taariib ahaan u soo bixin kenya iska tagaas dhahay oo waldkayga dad ee friend line oo aan qaraabo ahayn adeerayaal jiro adeer ka mid ah isla hadalnay sidii Kenya uu tagay Kenya markaa uu tagay hal sano la joogay en kadib qorshaan Libya soo baxay arkay dadka dhan ka baxayaan waxa dareemayna xanuuno badan oo inay jiraan laakiin waxyaalaha qof bilaadanka afka sheegi karna jirto waxa ka hadashay maamada hadalkeeda qof walba oo soo taabta maneena een waxa raba ina ma aragtay hadalka si wada maadaama oo liiray sheekadan ee tabinta sheekada dhagta waa wax run ah waxa dhaade ee muna waa wax aan isoo maray dhaade adinka dhana waxa maleena labada qof hadashay waa dhaan marka waxa raba ina ogaado qisada meesha u socoto iyo ma taqana iyo saameynta nuglaada ee kuleedahay qof hadda inteeda meesha timid tahriib leeyal baanahay oo soo wada tahriibnay jabkii dibkana aan soo aragna qofna steexa ku yimid ma jirto anuu waxaan soo tahriibay 2007 bishii labaad boosaasan soo tahriibay waxaan imaaday Yemen Yemenan ka soo baxay waxaan imaaday Suudaan halahaasna la steexa ma soo dareemin
jabiya silcimo yani iyo rafaad soo gaada habeen walba cabsi banaan cidlo ah haraad gaajo rafaadka adduunka ay soo dhamaaday xabsi laakiinse iga dambeeyo ha isku soo tahriibin baan dhihi lahaa oo ku aana qaado walaaladaada xabsiga ilaa hadda liibiya ku jira oo cid asxaan u haysa iyo cid u naxaysa aanan jirin maalin walba la qaylinayo caruurahaygii ku xidhan liibiya la wadleeya hooyo maanta aana waxba haysan oo baahan aabba baahan waxba aana uga dambeynin annagina aana waxba u qaban karayn haddaan annagii maanta aan dhahno annagaa tahriib soo marnay annagaa soo aragnay waa soo silinay waa soo rafaadnay iska jooga marka dhibaato badan ay rafaadka leedahay gabdhihii way si xun u fatashayaan oo qofka ragga ah xataa dhibaato meel kostumadaada dharkaada shaatigaada siibaysaa gacmaada meel xuna lagaa baaraya meelo khaldana lagaa baaraya adigna waxaa noqonaysaa iscaaj ma awooday marood inaa soo baxday qofka markaa u sheegtayna wuxuu ku dhahayaa walaalo waa soo bixin wuxuu ku dhahayaa adaaba meel fiican joogtay maxaa ku sameeya marka rafaad badanaa jiro tahriibta waxay tahay macnaha tahriibta aada u xun oo aada u adag yacni qofka macnaha waddanka jooga soomaaliya qofkan kale markuu tahriibo yacni qofkan kale wuu wareysanaya akhbaarta ku wareysanayaa laakiin ma ogaan karo qofkan wuxuu u jeegayo inay macnaha sax tahay isaga dabcan wuxuu isleeyahay waxaan tijaabi isleeyahay yacni qofkaa soo laabanaya tahriibtii ama waddanadan kale suudaan ama liibiya qofkii markuu tago meelaha ama liibiya ama suudaan ma kasoo laabanaya waddanka kusoo laabanaya soomaaliya markuu ku laabto yacni dhallinyartii asxaabtii way wareysanayaan akhbaartii wareysanayaan ka wara tahriibta see wey waa nooce yacni daacaddu kaga hadlaya run buun u sheegaya waa iyagiin wax iska dhaadhicinayaan waxaaiyaal ay tahay oo been ay tahay tahriibtu ay raaxa tahay ay iska fiican tahay laakiin yaa ogaan kara qofka markuu tahriibo macnaha uu baxo oo ilaahay badbaadiyay markaasuu ogaan kara marka soomaalida waxa ku maamaadaa nin meel u caddeen meel ka madow yacni ninkan meel baa u cad ninkana meel baa usoo madoobaas marka wax walba uu soo ogaaday tahriibtu waxa ay leedahay khasaare iyo faa'iido habeeraamarka khasaaradan faa'iido dhan borta asalba ma leh adintay kasoo tahriibtay aniga waxaan kasoo tahriibay etoobiya waxaan soo maray dee dhulal badan oo aada u fara badan inkastoo gaari qufulan lagu waday haddana saada iyadana baabuurku qeyb waxaa jirdhay laba baabuur aan ahayn qeyb waxaa jirdhay macnaha baabuur gadoomay waxaa saarnaa 48 qof 48 qof hal baa la wada aasay yacni fiiri bal fiiriday 48 qof waddankay u dhasheen soomaaliya siiba soomaaliya etoobiya ahaayeen 48 qof soomaali keliya ahaayeen 48 qof baa hal mar dhimatay yacni fiiri waa 48 qof marka ani hadda aan kula hadlayo suudaan meel ka sokeysa oo macnaha xajar la yidhaahdo 4 bilood iyo 5 maalin maa lagu xirnaa waa ool dhammaantayda tahriibta ahay yacni meeshaasdabeecadooda waan ku cadidminaysaa 24 saac hal mar baa waxaa leedahay rooti iyo biyo cad fiiriya waa biyo cad shaah maaha macala 24 saac weeye xabad rooti iyo xabad waxaa leedahay shaaha koob shaah daxaankooda biyo iyo rooti bes wax kale ma lihin marka macnaha tahriibtan rafaadkaisilaca ay leedahay shan iyo toban cisho waxaa kugu daaya roobba 15 cisaa roob kugudagaajada iyo dhibaatada badda markaad soo martid oo roob kugu helo dhibkeedeledoontuna wax gaadhaan taas mayna soo martay aniga adduunka waxa ugu qaalisan caafimaadka iyo waxa ugu qaalisan nafta ugu qaalisan been maa anaga 300 oo qof aan ahayn oo xidiido dadka dagaalka kordhacaya yeman oo marba maharbiinana qabsanaya mar kuwaanana gadanayan mar intaana la cararsiya mar intaana mar xabadaana lagu borsadaa waa dad badan ahayn caruur maato ilmo gabdho wax walba isku jira ahayn anaga sidii marba waxaan ugu qaadataa arrinta 6 bilood ee nagu qaadatay marba meel sidii nagu waday marka dambe xabsiyaa nagu wada aruuriyen waana la wada waday xabsiyaana la wada geliyen dembi maadan gelin wax maadan haleen intaas waxaana haysta anaga muharimiintu waxay dheheen noo haaya dadkan cuntada iyo raashinka meeshaa isku aruuriyeen ama sida ee anaga aan u badanno hal mar noola soo raro dad waxaa jira aan u baahnayn tahriibka aan rabin oo xoog loo soo kaxaystay ma rabo muxuu usoo baxay naagtiisa inuu gaari u dhaqdo ama uu rasiqa u raadsado yeman dhexdeeda waaya dagaalaa ka jira waxaa ka jiro adiga dhan anaga dhan waxaa noqonay xoolo la gadanaya camal jidka anagoo soconno yani qofka xataa oo tahriib aan rabin xataa inta lasoo qabsado aa xabsigii la gelinaya waddanaan amni lahayn waqti waddan aan jiran deganayn oon amni siyaasad qasneetay oo waxaan kusoo aadnay
sidii mar meel si noogu wadeen ay noo wadeen marba inta noo wadeen mar inta noo wadeen waxaan ku soo dhacnay suudaan ay imaanaan la soo saaray waxaan la soo saaray 3000 qof waxaan la soo saaray 3000 waxaan soo kal raacnay 3 doon soo kal raacnay 3 doon waa soo dowday nabad soo wada nabad imaanay wixii qaryooyinka nagu soo dhib nagu soo gaari karo wixii la dili karo qafki silig lagu garaaco qafki qof basii qof dad intaan dadna ku waashan dadna anaga marba si iido ah anta aan wada imaanay suudaan suudaan hadana xoosh kale tan bil kale nalku sii hay nalku sii raagno ku rafaadno ku silicno markii koow lagu sheegay waxa lagu leeyahay arinta sahla lagaaga dhigay waxa lagu leeyahay tahriibka qatar waa saan waa maahriminta waxa ku leeyahay gidka waa nadiif sax walbo anaga ku heen biilkaaga wax walbo mukhalasiinta way u sahlayaan markii sahal ka dhigan jidkii qofkiina dhibaato badan hadana bari markii lagu qasbo waa laga rabaa in laga dhalaaliyo lacagtii uu aaday qofka markaa wuxuu cabiranaya mukhalaska wuxuu ga dhigayaa sahal ninkan wuxuu ka rabaa wax muhiimadiisa waa lacag kaliya ee ma aha hada dhimatid iyo hada nooshahay iyo dhirtan ka hadlaya meesha eeganayaan wax xar kuna laga inta dhalinyarada 39 mar lagu gadanayaa inta waxa laga qaadaa aniga mukhalaska wuxuu igu soo heshiyay si gudbina kii kale ku kale ku sii gudbina kii kale waxa maraysa familygaaga inuu wixii oo dhan oo maxay ama aad ee family aad qabin ba ma hooyada ay dhimatay ama ahalkaa ku dhimatay weydaan meesha lagu xiraya ana wallahi horta ma soo tahriibeen laakiin duruufa ay ugu qasbay duruufa adag bay ahaayeen laana aabahaa la waayay ee budlaana lagu waayay baay ilaa hadda geeriin lama hayo hooyadana way dhimatay marka ciyaalkaygana anaa ugu qaar way iga weynaa laakiin anaa wax gabadh oo ah baskiligay gabadh leh ah badan waxaan ku soo taa ku fikiray inaan tahriibo mustaqbal iyo horumar seen ku gaarsiyo tahriibtan wax fiican baa u maleeynaa yani laakiin hadii hooyaday maanta ino shaama abay ino leey ma soo tahriibeenbo hataan soo tahriibin dhib badan kala kulmay doonti silican kala kulmay dabaal ma aqaano waa is soo biimeeyay doonti soo karay yamana imaaday alxamdulillaah ilaah waa igu soo nadgeliyay halkii hadana nolol cusub ka sii bilaabay hadana waa isku soo dabaray suudaan saan ku imaanay kii aan soo aaminay walaalka ka dhiganaya lacagtii aan qadaamnimo ku keenay aba 10 dhigo lacagtii iga cunoo 10 mahrib aan sii gala oo la isii xiray waa wiil soomaaliya muxuu ahaay mahrib ahaa maqalas uu ahaa beentu ii sheegay ilaa hadda dhagahayga ka guuxaysa ayaan ku dhahay waa u qaadan waayaa wallahi markaa waxaan la iga dambeeyay waa soo tahriibin ay adigana fikirkaada ani horta waa soo tahriibay waxaan igu soo yacni igu soo kalifay inaan soo tahriibo wuxuu ahaa muharib oo easy maqalas oo iiga dhigay easy wadada laygu yiri xataa hooyada waxba dhib ma marayso haddee baxdo gabadhaan easy waa wax dhan waxaa layga dhigay yacni wax fududa layga dhigay waxaa wax fududeenaan waxaa leeyahy waa muharibin muqallasiinta ha joojiyaan dadka ay khaldaayaan annagiina meel baa noocad matalan hadda see laga wada hadlay qof asxaabtihiina camal baxay ama soo tahriibay qofkii wuxuu ku dhahaa xaqiiqad dhabta jirta yurub markuu tago oo arko in meesha aysan yacni oo waxba oo ka helaynin ama dhibaato oo kala kulmo wuxuu ku leeyahay iska joog annagii waxaa leenahay adigiyaa joogo ha wuu raaxaysanaya wuu ku xasdayaa soomaali haddaan nahay yani uqdadaasaa nagu jirta meel ugu horeen walaalkaa marka laakiin aad soo baxdid aad imaatid dalki shisheeye aad dhabta arkaysaa dhabta oo yaala meesha arkaysaa anaguna soo ahay marka wallaahi tahriibkayga waa soo baxay ani ilaa suudaan ilaa waxaa soo tahriibay ilaa suudaan adi waxaa ku yimaaday diyaarad waxaa soo tahriibay suudaan masar intuu dhexeeyso wallaahi 9 maalinla wadada kusoo jiray oo rafaad waxaa cabeyna xitaa biyaha batroolka ama gaaska cunto horta haba sheeginbo cunto waxaana ugu dambeysay markaa suudaan kasoo baxnay dhex soo marin meel oo xero camal intana la keen oo duur aanba garanayn meesha naga jirta iyo meel kaleeto 24 hours ka bacdi hal mar waxaan noo keenaa waxay fuul ahaan ay cunaan saliid iyo ceesh yacni oo qalalan aa lagu keenaa ama cun gabadhaana rabaa in qisadeeda aa fahmo haddii mataqaana fursad yar ay siisiin meeshaa kusoo jirnay waa soo baxnay den meel waxaa jirto oo buur ah lasoo maraayo rafaad adigu akhiiran waxaa imaanay inta 4 beri 5 beri ugu dambeysay wax cuntaaba afka maanan saarin biyahaasna batroolka saa cabine waa soo baxaysaa habeenkii gaariga lagu waxaa ku saarnayn gaariga adi 4 qof camal gaari yar
waxaad aad hooyadii ay waraali ka ahayd in hooyada ay soo taariibtay san ee muqallaskaana soo qalday ah hooyada muqallaska qalday ah soo qalday yaani wax walba waxa noogu dhigi easy hooyadii fudud ah hooyo ogolaanaysa ma jirto degabadheed inay dibkaas gasho ma jirto of course so man ma wala en so marka en xataa habeenadii qaar dhaxan rafaad maalin waxaa jirto meel geed aan lahayn wax aad ku tirsat aan lahayn qoraxda rafaad arfaani ha nafsadaada aad ka sabreysid taaniyan habeenku waxa lagu dhahaa hadda lagu kaxeynaya gaariga waa lagu soo cabeena waa soo baxaysa markii hadaartii dhac adey ku taala waxba kama qusay marka ma u maleeyneysin in ma taqana waxa dhan saameynta ele inay muqallasiinta aan aad ku saarno amba aad ku dheedeysiin dadin waxa dhan waxa ka dambeey muqallasiinta sababtoo ah qof waxa hadaa dhahdeen jidka ku fudeynaa dhahdeen taqulayay waa sahal ka dhiga marka ma u maleeyneysa in because interest ugu jiray isaga ha sabab interest ugu jiray dadka soo baxsanaya isaga maxaa faa'iidadii saasiga yani qofka inuu soo qofkan gaarto horumarka gaaro lacagta ku qaato lacagta fiin soo diray waa kana dad badan oo dhacay kaliya ima dhicin dad wax taliibi oo diray Soomaali ma markay Soomaali waa Soomaali Soomaali Ethiopia ay leeyahay wadad shan ay linqadaa ay sinciyo okay waxa raba in aan ogaado marka qurbi joogta ee Soomaalida door nooc ah ay ka ciyaari karaan dhibaatooyinkan maanta dhalinyarada saameeyneysa ama badda ku dhintaano ama maxallirada ishay Liibiya lagu xirto ama meelahan ha ku dhibtoodan ama kaliya laga la baxo doorka ay qurbi joogta ay ku ciyaari karaan oo maanta aleedeen qurbi joogta waxa ay sameyn kartaan ama message ku dirisiin maxay tahay wallahi qurbi joogta deeqaarna waa qof Ilaahay ku sahlo oo daacada oo sidoo ilmahan isagu u dhalay in loo dhalay ilmahiisa sidoo u dhalay in ilmahan kale loo dhalay in ogsoon waxa laga yaabaa qof saacidaya waxa laga yaabaa mid aan dhahayo interest ma siinayo aniga maxaa iga galay isaga dantii soo soo taariibay isagu heerkiisa xoolo ku ogeyn mid saacidaa dhici karta mid aan saacideen ba dhici karta ma wada sinna shantaasi farood ee kala duwan waxa horta in ay iska joogan dhalinyarada wadankooda waa soo aragnay dhibaato meel walba haddana qaxooti ah ku nahay waa dareemi kartaa dadkaagi ma joogtid dadkaagi lama joogtid message ku ugu weyn waxa waa inay tahriibka joojiyo iskaba joogan wadankooda qof mustaqbalkiisa ku way qof dhimirkiisa ku way qof wuxuu ku way mustaqbalkiisa qayb ka mid ah ka maqan qof basi yani qof walba yani waxyaalo waxa jirta aan laga sheekay karin maanta yani in oo yani tiviyasha ama filinya ama duugitaanka laga hadli karin ajiro dibka anaga aan soo marnay yani waxa hadda ka sheegi karna waa wax yar wax inta kale aan la sheegi karin la soo koobi karin aan ka badan qurbijoogta ma ka doorna ay qurbijoogta qurbijoogta anaga dirsaana waxa u dirnaa aan imis qofka dig Soomaaliyeen ku jirto inay saacidaan carruurta carruurtooda kala laano Ilaahay bariyagu saacidaaya qurbijoogta waxa la leeyahay macnaha in dadka macnaha marka u taga in ay waaniyaan ay wax u sheegan way ee qurbajoogtu inay tahriibta iyo waxa ay tahay yaa in dhulkoodu inuu fiican yahay meeshan ma ahan meelka inuu u fiicnaa dhulkooda waa inay ka dhaadhiciyaan waa inay u sheegaan hadda inteen aad wada fadhina iyaga naga horeeya anagu rafaad hal su'aal waxa mareena gabgabaanahay laakiin su'aash kale waxa tahay ee hadda waxa dad badan oo waxa jira oo la celiyay Soomaali loo ah Soomaali lagu celiyay ee matalan marka Soomaali la joogo kale amba meel kasta ha naqato qofka tahriibaha ah ee muqallaska ka labadooda la aamina isleedihiin qof ka rabo inuu soo taariibo dabcan waxa la aamina yani waana dibki waana ahaan dibki waana ahaan haday tahay dawad aaminaysa qofkii dibka soo maray aad ogtahay shalay inuu jeel ku jiro lay dhalay lama badna laakiin qofka ku jiro meesha waxa taa waxa weey qofka soo laabtay laana kaas lacag baa loo waayaa lagu dhahay qofka soo laabtay ee muqallaska boqolkiiba sagaashan mukhalliska la aamina toban keliya waxay aamintaa dadka soo laabatay waa toban yaa boqolkiiba sagaashan boqolkiiba waa shan gabadha hadda soo laabatay gabadha soo laabatay iyo mukhalliska aniga
قاعد أمين مية مخلص كان أمين وحسد وحاسد يعني قاعد أقول إيش يقصد إنه خيالي يعني سكسس كيقول أنا قاعد ماشي عبد واحد ولا قاعد يبغى يقول إيه صور مرة إسك قاضي ودن إسك جو وياه سير حسنا هذا نوع ما نسعى ما أمي قال إنه بعض سوشيال ميديا أنا تجربة صور هاي ما تعرف سوشيال ميديا هني إنه أت أوسامينا كوز قفكو على عركة يا ودلالة يا ومسكين أما ما أنت القاهرة قدامك هذا ضد القاهرة واش طولتها تصور بدل إنستغرام كسارة مثلا فيسبوك صورني وصوص على يا والله وصوص على قف يا قاهرة كو كلا كعسر محاك هاي ساعة عمل بدي مكو فرمة وساعة 10 مليون أنا ما أقدر شو أورد سوشيال ميديا سوشيال بلشوك سامي وين بيجون كلي كلي صورك كايرو فيستيفال مول بتجي صور في عم قري أقبضنا هسته وحواي سوشيال ميديا إنه سامين وين وكليها دورك تاريبيا دورك كوبات مخلص دورك لبعض إنه سوشيال ميديا مرك وحواي إنا وعقلي أنت أذل مرك ولا عليه الحاشي جينا أنت صومالي جوك أنت نب أرقنا أنا قا صو أرقنا أنت الرفات صو أرقنا أنا قا ما يعني هو يوين كبدو ويلل أنت نب صو أرتي إذا صو أرتي وحني لا ودن كهوي إنس كجوجو أول جو قفل بدل كيد إسك جو أكرن. هدي أضربتان دبنا. هدي أضربتان دبنا ودباتي إذا هاي سنة ودباتي إذا هاي سو دل كني إذا كسر إذا دباتي صح ولا قاله. تهاي لا ترى عالم كزي يونت شارو. كيس كودا حريستان دعوتو هلا. ما كنت حلا جاية بهاي دهس. إني نودنا دك على ذا دباتي كسر إني التجين إني جوين. ما لقف قتاس قالوا يكون كل في سينو تهريب. وعيلا حالات بدنا نتوقف كأنه كبح أول سنة. هذا هذا باصاص وقالوا ليه هايدو. رونتي وحقد وفرح سنة هاي دودة. كل سيد هداي قاعدين شايفينه فيديو كان وحلو استعماله وحيته هاي. إن وعجلين لغسيو. دتك أمانت لن يرضى أو ملصو قلداي. وحق فرح سنة هاي إن هدي أنت قدم بيسي أو أحد أنا ما أركتي سي أو ماركينو ديرجلينه. أسرتين إنا كذاشين مقلص كأيو محلي السوشيال ميديا هذا وقمت سنتين وقت جينا وإذا كم هاد علينا يا إن شاء الله واحدين رجينا good luck نلشين أنت كديم أنا Thank you.